ورسولنا وهذا وركي وفر حد بناه عاو إذين وذا إلهي سبحانه وتعالى ما هذا صبنا طيب مركو أوه الرئيسة مركو حكتا وحان إذين وذا عاو ورك وفر حد بناه أو أن أيان تان لو ذا جو متك وفر حد بناه إذين وذا وحان كاربا حس الشيخ محمود أن وتا عاو قربها كوتا أسوق تضبو ودن أو أفريقيا باس بوركي سومالي في سلعان الجوت جايا وذا أو سومالي الله أقلاد بريسو بحميس كأي سارن تهاي إن نمكي لديه تري سوديان بحشي سوديان أنا لهنا إيشك إن إيست أفريقا يا سنترال أفريقا أنت كم دايسن أو أقلاد باس بوركي سومالي جاه في سلعان الجوت جايا شوك لي الله سيني عن قوة ذا لايك شير ملو البدار دي هو وجوش حسن الشيخ ومدى الصومالية وكاني هرجيسك كنول يمتك بوسا سكنول كسما يمتك كنول يمتك كنول راس عسيري راس كمبوني بيجاده ما تي قول أو كقول السنة يو أو باسبور كصومالي جا مشو أو كمرة يتدبر سودان أو أفريقان كأ أو أندريس كنا هاي أيان عاو قوة ده جوش حسن قوة ده وحن قاعد سنة يه فيديو كان لشير مرور سيدا وده أكتير مده وين حسن الشيخ محمود شركي هذا كهر مركو عصبة صفر كيس وهرية تنساني وقايب قلي وحو قصة ليسنا إن أفريقيا كم دايسن قناع سيقا يو معناها سعودكا إن مارك تي إيشيك ترافلكا وحالي راه كم دايسن يا هاي كم ما هي سوماري عطسيو ديبتي شركة سوكا قايب قلي وحونا كعطسدي اللو قبيريو todobada wadan oo kumidaysan Soomaaliya sideed looga dhigo todobadii wadan oo Soomaaliya kumideen ku er kumideysna passportkaas oo hal passportna macnaha wada yeelan kara oo hal magac maaragtay passport kaliisa wada yeelan kara ama passportka wadankaas meesho todobaas wadan ka taga jug lagu dhufanayo ayuu codsada codsigiisi jawaaba uga timid maanta wana safar ku taga Afrika meeshi ayada ahayd oo shirko ka dhacay shirkaas bari subax u furmayaa laakiin wararka hor dhacaan helayo waxa la ii sheegay confirm xasan sheeg wixii dhamaayay inuu saxiixay barina lagu dhawaaqay Soomaaliya oo todobaas wadan passportki Soomaaliga ku mari karta wadanka sideedna uu ku yahay Soomaaliya sideed ku yahay Soomaaliyana lagu iman karo todobaas wadan passportkooda free chuk kriya loo siinay airport looga siinay sida wada ogtiin dadka safarada galay ama dadka international ka ku safray ama dadka local ka ku safray marka safar aadayso oo wadan kale oo aan wadankaaga ahayn aadayso laba siyaabood baa lagu tagaa in passportkaaga wadankaas uu visa free u yahay oo visa heshiis ay ku yihiin labada dowladood in airportka laga qaato iyo in safaaradda wadankaaga ku taala aad ka doonatid oo visa codsi aad dhiibatid sababta u baxaysid aad cadeysid inaad nihantiila tahay inaad nan dalxiisa tahay inaad nin family u socoto tahay inta visa waa lagu yeelaa multiple visa اللي يرادا صدح بلوت هل بل والله بحيا انت الرب اللي بلوت والله سير ساسا في سياسة لغوكا لهلا عالمك لغونا لسكونا قوشة ودامادا تونك وين او مارك تي ادونك او تونك وين وحا كميدا ودا كانا شرمر كون كنو لهاي وحا فري او اه او في سلعانكو قلي كرا او ايرب لوغانو فانا ياماشو استاغو ساقاشن بقول يساقاشن labada wadan kaliye markay laga reebo labada wadan inay maqaan Thailand iyo waxaan maqaan oo visa ay ka dalbanayaan inta kale airport ku qaata jarmo wadanka labaad Thailand miyuu aha mise wuxuu aha Thailand Japan Thailand aha wadanka labaad 94 wadan weeyo 294 wadan adduunka sida la ii sheegay hadaan qaldareen rag professorada ay soo saxeen waa 294 wadan Thailand inta ba free u yahay laba boqol sagaashan iyo afar wadan fiisa la aanan lagu gala jarmalku laba boqol horyaha maqal daba boqol iyo sagaashan iyo laba ma ahayn adduunku waraan aqal daba inaga tago waa saxanay laba boqol sagaashan iyo laba wadan jarmalku wuxuu haystaa laba boqol sagaashan iyo laba wadan uu haystaa laba wadan keliya aa fiisa u qaataa jarmalku maraykanka laga sii tuunaya jarmalku baasaboorka labaad oo caalamku riixanaya jarmalku ingiriiska xataa ka wadana أي بوتين نعاوك بعد ماشي الرمان قد ديكرا سود وادا مركا بس بورك سوماليا أودو حيالنا يا أفريكا ودامادا وبدان ونقونا يا مركا أو في سلعان لغو نفتو بس بورك أفريكا ودا بدان أو ماشي تكتيت
laga garaacayo ana lahayn jira south african waxa 60 sano ka wadanka south africa idiba sheega caaw koor 60 sano ka noqdo aniga passportka south african ka fiiso ma qaadan jirin hal wadan oo africa aan fiiso u qaadan jiray oo diamond iyo gold iyo platinum iyo laga dajiyo oo aan adduunka ba mareykanka xataa fiiso u ogaleen angola la yiraahdaa angola fiiso loo qaataabo passport south african ka oo waliba xujo adag aan ku qaadanaysa inta kale waa ku dirdiri jiray diyaaradan u raaci jiray sa airport ka qaadan jiray inta kale hadaan baabuur wato oo aan aadayo horta iska badaa sanbaawi mosambik lesotho meeshan la yiraahdo in swaziland een meeshan la yiraahdo botswana namibia een zambia zimbabwe meeshan la yiraahdo malawi tanzania meeshan la yiraahdo congo drc meeshan la yiraahdo burundi rwanda uganda tanzania waxaasoo dhan fiisal aan ku mar jiray macal sud kenyatiga ku dar airportkan waxaa ka qaadan jiray boodharada haddaan baabuur wato waxaan idiin sheegayaa marka caaway baasaboorkanaga awood inuu yeelanayo wadan awoodlan uu kusoo biirayo anuu nin dal marahna caawa kore kagama sheekeen africa waxaan soo joogo 11 sano oo ganacsada kasoo ahaa nin anugu meeshan ka hadlaya ay aragteen oo facebook iyo youtubeka ka qayliyahay gurigan kusoo xirma ee wallaahi nin adagaana oo soo shaqeeyay caawa kore iskuma kiini sheega sirteeda idiin sheega waana iga fakad inaan idiin sheega ma rabin nin soo shaqeeyo wadanka soomaaliya usoo shaqeeyana waa ah ogow wax badanaa soo qabta anugu nin wax ogaana markaa idin leeya maalin kasta waxbaan oga waxbaan idiin miirinaya cunug waxaad ii maraysaan ilmaa yarka youtuberkaad ii maraysaen facebooka ii maraysaen aqoonyahana weliba ah waa isku kiin faarinaa caaw nin wax bartaayaan aha weliba oo shahaadooyin bartaas kaamirada inta shahaado oon haysta kaa tusi karaanaha caaw sakuuradkaan ka hadlaya shahaadadiisaan haystaa iyo dabagalka aan ka hadlayo shahaadadiisaan haystaa oo aan wadanka aan jooga ka barta wariya xilguntadi cayaaraha u maleen markaan kuleeya cayaaraha u maleen it's not easy xilguntadi it's a dangerous man I'm telling you ha igu soo fududaan layguma soo ordaaniga hana igu soo ordin gabdhahan ooyoy kumantiyada hoos iga soo qoray waa arg oo i dhaliilay horseedaba nin raga in la dhaliilo ku nool yahay dhaliisha waa ogola wallaahi inaan been idin sheegin dadka ay cayaan u jeclaa dadka sababde aniga inay waxay iga dhigayaan qof noola iga dhigayaan de waa noola nin dadkii dhammaa dardarana dayhodan cabdiraxmaan hees qaaday waxay tahay waxay tiri inta midhaa la dhibay oo la dhibay oo la dhibay oo laga ciye laga xanaajiyey hees fanaaninta abwaan u tagtay ay tiri hees iyo alif fanaaniintuna iyakaa sheegta waxay rabaan waxay tiri marka waxaana qof halkuu raba gaarayo arheestiya iga lunta de ha ma hadal baa wax laiga jaray ma hadal baa wax laiga jar waka ha marka waxaan ahay ninta qofta laabsado oo halkuu raba gaarayo ma hadal baa wax laiga jaray anigu hata laabsada wareh ha igu soo qaldaba nin xasan sheekh maxamuud aana kaaga dhicin caaway barisbax wuxuu kuu furi doonaa baasaboorka soomaaliya inuu ku biirayo 7 wadan oo afrika oo fiisa la-aan lagu tegayo qof walba oo soomaaliyeed waxaa ku waajiba like iyo sheer iyo inuu xasan sheekh maxamuud uu u duceeyo oo yiraahdo ajar iyo xasanaad allah kaasi ummadda soomaaliyeed waxaad qabatay public macnaha wax muuqda aad qabatay oo dadka shacabka u qabatay waa public proof u qabtay ha u duceeya madaxweyne ummadda soomaaliyeed qofkii danguud qabta duco mudan yahay ammaan u mudan yahay xasan sheekh maxamuudna caawa ammaan iyo duco inka mudan yahay anigoo xilguntada waxaan leeyahay facebooka iyo youtubeka ayaan tahay ka shaqaysta xog uga shaqaystay